dad u badan dhalinyaro iyo haween ka careysan falka lagu la kacay Xamdi ayaa weeraray gurigii lagu kufsaday laguna soo tuuray Xamdi Maxamed Faarax iyaga oo dab qabadsiiya qayb ka mid ah dabaqa. Qaar ka mid ah dadkii guriga weeraray oo banaan bax ka dhigay banaanka dabaqa ayaa waxa ay dalbadeen in cadaalad la hor keeno dadka ka dambeeyay falka kufsiga iyo dilka isugu geysteen Xamdi. damirkeena iyo shucuurteena marka aynu muujino damacnay waxaan ugu soo dalbaday askar weyna dileen weyna jirdileen weyna laayeen habadeen nagu rideen wax walba sila waana dileen waana dileen askarti waana dileen haddana waan xiray gabdhaana naga xiran marka meesha hor istaagnay oo shucuurteena muujin rabnay oo mudaharaadaynay wayna hor istaagan mudaharaadku waa naga hor istaagan cadaalada rabnaa Xamdi cadaalada rabtaa gabdhii bistoolada lagu garacay nin oo mas-uula gabadha inta qabtay oo baawarka lugtiisa ku dhuftay ayadoo wiifaysa ma fahantay oo laami ku dhex qaawiyey cadaalada rabnaa cadaalad hadii la banaanbaxaayo la leeyahay wax banaanbixi kara habeeraatee ma jirto marka waxaan dareemayaa Xamdi inaysan cadaalad haysanin xabsiga kii la geeyay oo la soo xireen in xabsiga laga soo daayay marka waxaan ka cabanayaa in maxayatay Xamdi ay cadaalad hesha u baahanahay dadkii shacabka soo baxay waxaa loo diidayaa inay banaan baxaan xaq ma ahan damiirkeena mana siinaayo wadan shisheeye ma joogno dhulkayga hooyaan joogaa waxaa u baahanaha gabadhaas walaashay inay cadaalad ay hesho ma ahan inay cadaalad darro ay hesho ma ahan in xaqeeda lagu tunto maanta taliyo walba uu soo baxa taliyo u waca jidka hala xiro meelablaayo saas adan hal istaajiyo saas xaq ma ahan wallaahi waa arrin xarun badan waa gabar soomaaliyeed waa u wixii waddanka soo koraya waaye oo waddanka maxay ahayta difaaci lahaa waxaan hayteen cabanayaa dowladda soomaaliyeed inay wax ka qabato inoo gurmato garabna siiso oo cadaalada lasoo saaro falkan haddaan waxba laga qabin waa isku soo laablaabanaysaa dhibaato badanay leedahay hooyo soomaaliyeed ahay wallaahi aad baan u daqanayaa xalay iyo shalay iyo maanta aad maxay ahayta damirkeygu kacsan yahay waxa u baahan cadaalad in lasoo saaro oo la cadaaladeeyo waa gabar walaasheena haddii maanta waxba aana ka qaban wax biri maxayta wax ka qaban kara ma laha waxaa ka dhacday xamar in gabar Xamdi la dhaho oo iskuulley ah oo sanadkan waxbarashada ka mid ahayd ayadana si arxan darro rag soomaaliyeed niman isku tilmaamayo runtii magaca ragga waa laga wada siman yahay balse raggu isku damiir iyo isku damqasho iyo isku dhiig maahan gabar weyna la dhaltay waan dhalnay waan dhali doonnaa waa hooyooyinkeen waa habaryaasheen waa waalidkeen marka in intii la kufsado haddana silac iyo arxan darro loo dilo waa nasiib darro dhanka dowladda ilaamaha amniga waxaan ugu baaqayaa sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo wasiirka cadaaladda dalka gudoomiyaha maxkamadda iyo taliyaha booliska dalka jeneraal xijaar in ay laamaha amniga ka shaqeeyaan sidii gabartan dadkii falka ka dambeeyey ay cadaaladda u horkeen lahaayeen.